بسم الله الرحمن الرحيم. halkan waxa jiifan weyn odaya waxa ku dhacay istaroonkaasi wuxuu hayay muddo 8 sanadooda wuxuu leeyahay oo kale oo yeeshay xanuuno aad iyo aad u khatar ah macaan dhiikar beersubagow xanuuno badan buu yeeshay wax uu haystaana ma jiro dad iyo duyo toona wuxuu yaalaa meel guryaha yaryar ee dawladda meel ah buu yaalaa marka muslimka ugu deeqayo waxa ugu deeqay inanka cabdi awil baa ugu deeqay marka halkaas uu jiifaa u kireeyay oo uga ka bixiyay mushaharkiisa ka bixiyay marka dadka islaamka ah waxaan u sheegaynaa inuu yahay nin xanuunsanaya aad iyo aad u jilicsan aad iyo aad u tabaalaysan buka aan maxaan idhaahdaaye wax adduun aan haysan wax dhakhtar lagu geeyo iyo wax caafimaadkiisa lagu eego midna aan haysanin uu yahay nin aad iyo aad u jilicsan dad iyo dunyo toona aanu haysanin ummadda islaamka ee gargaarka ummadda u bixisa sadaqadista waxeeda ilaahay siiyay waxaan u weydiinaynaa inay soo caawiyaan meel kasta ay joogaan ilka raxmadeed ay ku eegaan oo ay soo caawiyaan wixii way u heli karaan qof walba uu siiyo saasaanu maxaan idhahdaa ilaahay uga rajaynaynaa walaashii baa haysa oo gacanta ku haysa ayaduna waxba ma hayso way la daalaadhacaysaa wax adduuna oo ay haysataana ma jiro walaaladiina waa dhammaadeen oo geeri baa dhammaysay marka waxaanu u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee ummadda siiye ee wax haysta ilaahay wax siiyey cid kastaba ha noqotee ee soomaalida ahi inay ninkaa hoos u eegaan oo u gargaaraan ninkaa facaad loo siin lahaa ee lagu geyn lahaa dhakhtar ee lagu eegi lahaa caafimaadkiisa waa xanuuno halisa waa xanuuno aan maxaan idhahdaa ilaahay oo qaada mooyaane aan wax bini aadan ah ka qaadi karaya aanu jirin laakiin maxaan idhahdaa kaalmo haddii lagu waxeeyo uu qaadan karo intii ilaahay noloshiisa ugu talagalay marka sidaasaanu ummadda u weydiinaynaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا هويدو يدين sheegtay ninkan waa nin muddo 8 sano jiifay oo tawaalaysan ninkan odayga ah waxa isku biirsaday xanuuno badan waa nin aan dad iyo dunyo midna meesha ku hayn sida hooyadu inoo sheegtay waxaan ummadda islaamka ummadda Soomaaliyeed dadka muxsiniinta ah ka codsanaynaa ila la cidii wax tari karta inay u gargaarto ninka odayga ah wixii awoodooda ah sidaasaan ummadda islaamka u sheegaynaa arrinkiisa waa ninka halkaa jiifacdada tabaalaysan waxaan leeyahay gurmad degdeg ah loo soo fidiyo idamka ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta markay gaadhina waxaan rajaynayaa inay wax ka soo qaban doonaan idamka ilaahay oo ay u dhaganaglaan doonaan oo ay sadaqadoodii la soo bixi doonaan insha allahu tacaala. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaanana idiin sheegayaa dariskaanu nahay dadka la dariska baanu nahay arrimaha la sheegayo dhami waa dhab wax been kuma jiraan aad iyo aad ninkaas u xanuunsanaya cidna ma haysto walaashiisa la dhacdhacaysa mooyaane cid ma haysto qotor daruuriga xitaa ku yar caafimaadkiisu waa barakaysan yahay kicitaankiisa waa la kiciyaa wax allaale wax ka soo noqonaya ma jiro sida walaalaha iyagii horaba ay idinku sheegeen ayaa anaguna idinku sheegaynaa waana dhabadna ma laha cid wax siisa ma laha oori ma laha guri ma laha hanti ma laha xoolo ma laha noola ah marka sidaasaanu idiin sheegaynaa anaguna walaalayaal marka waxaan doonaynaa soo caawisaan gacan qabataan idinkana Allah idin caawiyo. inankan xanuunsanaya waa walaalkay saxaafadda waxaan u gudbinayaa muddo dheer oo 8 sano ayaan gacanta ku hayay aad u xanuunsanayaa waxa ay ku dhacay faalig markii hore dhaawacyo 77 ka soo gaaray baa ku dhacay uu ka bogsaday ka bacdi ilaa muddo 8 sano ayaa waxa ku dhacay cudurro rabaaniya faalig beersubagow macaan dhiikar waxyaabahaas aad ugu dhacay raggiisiina wuu madhay dagaaladii hore wadanka soo jiiray ayay ku dhamaadeen marka dagaaladaas isagii uun baa ka soo hadhay iyo inan kale kii kalena caaradii baa cuntay caarada galbeed bay caara ku cuntay isagoo danguud askari ah marka inankii kalena hadda la soo sidaa isagana
laba igu noqdeen markaa dhibaatadooduna in dooray haysatay inanka kale 10 sano ay cunsanayd inankana 8 sano jiifay dhibaatada aad iyo aad iigu rafatay dadna inan baan leeyahay garab la'aan inankaasi 8 inan buu la dhashay 8dii labada ninka caarada cuntay iyo ninkaasi kaga nool yihiin labadaasi diiq bay ku nool yihiin de markaa hawshii way igu labaatay laba nin bay igu noqdeen labadii imanka marka mid la keeno halka la soo wada dhigo qof dumar oo kaligeeda baana awood ilaahay baa leh awlaadna ma hayo isagii waa goblan oori male guri male hanti male xataa dhulka nusbaar kuma laha saxaafada waxaan u gudbinayaa waxaan umada ilaahay u gudbinayaa inay dadka hoos eegaan inay hawshooda deebal wuxuun hanti xitaan ku hayo guryaha kharaabada dawladda ugu inan baasiyay dawladda kamida uu garab taagan yahay Cabdi Cawil waa loogu nasaseer xaafadu ugu samaysay xaafadii waa kuwani garab taagan ragii madaxda ahaa waa kuwani garab taagan ee xaafada sidaas arinta idinku soo gudbiyay anigu xataa hanti malihi walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa ummadda Nabi Maxamed walaalaha islaamka Soomaaliya oo dhan inay nimankaasi halka ninkaasi waliba bil khusuusan aan soo gudbiyay kii kalena aan soo garab dhigayo waxba aanan haysan aan ahay qof dumar oo dadka aad iyo aad ugu jilicsan ah marka aniguna inanka yaraan leeyahay xitaa waa arday kaligay baa la rafanaya dhibaatadu way ugu badatay ilaahay baa loola cawdaa insha Allah bilmillaahi kariim 8 sanadood waan la baabaayay kali baan ku noqdo qof hay mooyaane cid igu labaysaa ma jirto inanka yaray wax dhigtaana dee wuu iga fog yahay waxbarasho isagu naftiisii ula cararay arinta waan soo gudbiyay walaalahayga islaamka baan soo gudbiyay ilaahay baan banaanka ugu yaalaa xaaladda jilicsan ee maxay ahayd dhibaatada waan soo gudbarka wax loogu soo hagaajinayo bismillah waxa weeyaan 497 93 lambarkiisu waa kaasaadna wuu leeyahay waxa soo baxay Saciid Jaamac Yuusuf 49793 lambarkiisu waa ka saadna wuu leeyahay kayguna waa 4235762 4235762 waxa lambarkaygiina labada lambar ayaa kala soo xiriireysaan walaalayaal